guddida qabanqaabada caleemasaarka garaad axmed caydi oo asagoo ah garaadka doxoyo dool ayaa maanta munaasabad ay ku sheecinayeen xilliga ay dhacayso caleemasaarka garaad axmed caydi ayaa waxaa lagu qabtay sadarka qudhaadhalaan oo ka tirsan degmada danood ee gobolka wardheer ee dowlad deegaanka soomaalida waxaana ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay odayaal waxgarad madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadda lagu shaacinayay xilliga ay dhacayso caleemasaarka garaad axmed caydiid oo isagoo ah garaadka doxoyo doolo garaad axmed caydiid hangool oo hore u ahaa garaadka doxoyo doolo waxaannu idinku wargelinaynaa garaadkaasi in uu hore u ahaa garaadka doxoyo doolo dadka diga xilligan aannu hadda aynu joogno waxaannu idinku wargelinaynaa wanqashiisii iyo caanashubkiisii baannu hadda idinku wargelinaynaa tani waa ogeysiin shaacinta inay tahay goorta lagu caanashubayaa bisha shanaad soddonkeeda sannadkan soo socda 2019 goorta goobta lagaga caanashubayaa gobolka doolo siiba magaalada wardheer annagu haddii aanu nahay ka soo qaybgalayaasha lagu casumay xafladdan si fiican ayaan u soo ajiibnay isimkan hadda la shaacinayo waan soo dhoweynaa axmed caleemasaarkiisa garaadka dox iyo doollo axmed caydiid anigu aqoon baan u leeyahay waana nin lagu kalsoon yahay waxaan kaloo ognahay baahida ay bulshada ku nool dox iyo doollo ama soomaaliyeed ama kilinka degan ay codsadeen in axmed uu ku soo noqdo aaggiisii oo waxaannu codsanaynaa haddii allaydmo waxa alla wixii daneeya iyo wixii islaama iyo wixii odayaala xafladda ah sidii ay uga soo qaybgeli kara ninkii qofkii ka qaybgeli karaa inuu ka soo qaybgalo salaanka bacdi waxaynu xafladdan u samaynay axmed caydiid oo 7 ilaa 8 dah iyo doollo ka ahaa garaad oo joogay oo shaqayn jiray dowladda iyo dadweynahaba u shaqayn jiray ninkii aan ogeyno shir la ogey calqade laysu yimi caaqil iyo shaybe haddii loo cumaamaday galaad caana lagu daasho waxaa loogu wada ciidayaa hay-ad caawinimo aniguna codkan siinayaa caafimaad qaba inayaa santarka qudhaadhalaan cajiib waxay sameeyeen xaflad cajiib ah waxay sameeyeen soo dhoweyn cajiib ah waxaa kale oo aad iyo aad in loogu mahadmudan dadka ka soo qayb galay ee ajiibay wixii laga dalbaday dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin faarax cali xirsi star tv buu hoodle